ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyay shir looga hadlayo amniga si gaar ahna loogu lafaguray xaaladda magaalada Beledweyne oo maanta Al-Shabaab ay ka geysteen qaraaxyo sababay dhimashada iyo dhaawaca dad fara badan iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Kulanka waa ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada arrimaha gudaha, amniga, gaashaandhigga, cadaaladda iyo kuwa kale ayaa looga hadlay qaabkii gurmad degdeg ah loo gaarsiin lahaa shacabkii ku dhaawacmay qaraaxyadii maanta ka dhacay xerada Lamagalaay oo xarun u ah maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in qaraaxyada Al-Shabaab ay ka geysteen Beledweyne ay tusaale u yihiin in ay u babac dhigi waayeen awoodda ciidanka kula dagaalamaya furimaha, ayna beegsanayaan shacabka birmageedada ah ee magaalooyinka ku dhaqan. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay guud ahaan howlgallada dib u xoreynta ee dalka ka socda iyo xaaladaha guud ee gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid a gobollada Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Baxnaani, CBA Muqdisho. Waaw, wasbiirkiisu fiican saaxiib. Wadkeeshi sama? Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.